السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هدينا هنا ابن آدم وانجعلنا هنا هنتذا ووحنا قو أبورا سو إلهي سبحانه وتعالى مدهن وتحبون المال حبا جما هدبا ما أنت موضوع عينو وحا وكساب سنيهي هديشن تان رياءات كريوتد أكسونو إن آد هنتيه لدونتد إن شاء الله سي موضوع عن أن أبلونو fadla muqaal kan like saar si ay dhiirigelin noogu noqoto kuna soo biir kanalkeena xogbaahiye inta aan shantaas ku sheegin horta waxa muhiim ah in aad ogaatid riyo noocee ah baa la fasiraa sida nabigu inoo sheegay sallallahu alayhi wa sallam waxa uu yiri riyadu saddex bay u qaybsantaa mid waa la fasiraa labana lama fasiro riyadu hadii ay mar laabtaada gubayso aadan raali ka ahayn bahala iyo waxyaalo daran ay ku baacsanayaan isaga tag riyadaas shaydaanka ayay ka ahaatay taasi lama fasiro midda labaad ee aan fasiraada gelinna waxa weeye shayga ugu badan ee maskaxdaada ku soo laalaabta marka aad soo jeedid haddii aad riyada ku aragtid taasina lama fasiro tusaale caawo dhan ayaa ciyaaro daawanaysay ama musalsal markaas seexatayna waxa aad riyada dhexdeeda ku aragtay ciyaarihii ama musalsalkii taasi fasiraad ma gasho ee waa wax ay naftaada kuugu sheekeynaysay tan saddexaad waxa weeye waa riyada wanaagsan waana midda la fasiro sow nabigu ma dhihi sallallahu calayhi wasallam riyada wanaagsani waa bishaaro uu ilaahay kuugu talagalay sababtoo ah intii uu nabigu noolaa isaga ayaa asxaabta u bishaareyn jiray oo ku dhihi jiray hebel waa ahlu janna ama qofkii waxaa sameeyey jannada ayuu gelayaa maadaama uu maantay nabigu uu noolayn muslimiintuna ay u baahan tahay bishaarooyin waxa uu ilaahay ugu talagalay riyada wanaagsan weliba nebigu waxa uu yiri sallallahu calayhi wasallam marka aakhirzamaanka la gaaro dadka riyooyinka arka si waadaxa ayay ugu dhacaysaa haddii aan mawduuceen u soo dhaadhacno shantaan haddii aad riyada dhexdeeda ku aragtid ogsoonow in aad hanti heli doontid inshaa allah kow haddaad riyada ku aragtid khudaar gaar ahaan mooska iyo caananaaska qofkaas riyada ku dhex arkay waxa uu heli doonaa hanti insha allah labo haddii aad riyada ku aragtid adigoo biyo cabaaya ama ku qubaysanaya qofkaas ilaahay ayaa hanti siin doona weliba haddii xaalad murugo ah uu ku sugan yahayna ilaahay ayaa murugada ka qaadaya hantina siin doona insha allah qodobkan saddexaad waa kan ugu badan oo haddii aad ku riyootid aad hanti heli doontid insha allah waa haddii riyada aad ku aragtid xayawaanka loo yaqaano daa'uuska qodobka afaraad waxa weeye haweeneyda buuran oo aad riyada ku aragtid waxa ay tilmaamtaa laba bishaaro kow haddii aad dhib ku sugan tahay oo ay murugo ku hayso ilaahay ayaa faraj kuu furi doona insha allah labo haweeneyda buuran waxa ay tilmaamtaa in aad hanti heli doontid insha allah kan shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye haddii aad riyada ku aragtid waxyaalaha islaamka ku saabsan tusaale sajaayad ama adigoo salaad tukanaya waxaa lagu fasiraa qofka inuu hanti heli doono insha allah intaa ayuu mawduucan ku saabsan yahay